السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحن هالكن دي كله وداقي دونا ما سادة لما قاع بحضي روح بروح جميع أوكا كلاتشيل ما سادة حعوري أبو نحمد وقيد الديرات وحن عرتي سنة كي كوني سقال بقليح استيتين كي ما سادة حي كم إذا هيد الرواية دو سلا سنة كي أبوان كو قري أو دارانيد أرماها سياسة دا وحيدين أخري ساني بها سارة شامع لقيسي ونكسن چران چيرا ديگا ماله چلاب أدوب دحاد ماله چلاب ديگ مسئرير ماله چريد ماله دلويهان نفع مال چرتالوهو عيال لغو ما چيل بحو چوبانا ما ديرانا لما كورو چر إيه بور حسكو لغو ما چيفصدو چلبس آميناد ماله بحيسانا كچوب ماله بدا چولا لما قلو لما ناحا چيلال هدان چاوا قودالين ما چمعونا هاي دلس قدد لنين لچوب ماله چير هروحي تغي وحن جرين كسوقال وحا للا چلبيبتا للا چلبتايا نفتا چيح لسيا ودنا لو چحاسا چلاها دي سعوغتان dadka ruux ku jiid naceb sidee loola jaala jiridacada oogada ii ka ajarmaadada qalbi ruux u jeela olol joojin maayo jaleecada ma daaye jeeqaaqa xanaftare kalgacaylka jeeska ah jacayl xiisihiisi dadka ruuxba ruux jamay oo la yidhi ka kala jiid ishqi bay jirjirayo jeegan sideedii isku kay jimbacayo laabtayda jiifo qarqarsiga igu jiido ana beer jileeci ledi waaye chiefke niya xaas jilaabto urni biri chiefa ama chiita weeraray buumana ku jimicsaday ma jareere qabo oo wadba soo dul joogsaday chuchub maha gurkuye maxaa lay jirrabayaa jeel haddaan ku galayiyo haddii rubada lay jaro walee kama jadeer wuxuu hanadkan u jeelaa wuxuu dooku jeceliyeed ikhtiyaar u jamataa u dhadhama jidiinke khasab iyo ijiid iyo chug waxaanan doonayn choq choqsan maaye naf ilaahay jirisaa inay jilicsanaatoy jabta lagama yaabe waxba jaalsi aadame jeedaalin maaye wadnuhuna jibaadiyo ma jaxaasi karayo jalihiisa maqan iyo isna johoradiisi kama jeesan karayo alambaqan nin jooga inuu soo jawaabana u jiqlaysan maayo jar baa noo dhexeeye juglay iyo galaydh iyo talow haa tufjiito hawadaa jibaaxo abataqa u jeesto fariimaha jaxaaso jawaab soo xambaaro ijeefaafa maan heli laba jiha gardaaqiyo gabal dayba jabaqsiga xeel buuga jeeda anna samirka jeer kale ma ku jeeni qaartaa jiif ma u darmaystaa ma jilaa sidaan ahay jinsi ruuxa hoosiyo jirba caafimaad qaba jirahaasi waa maya jirjiroola muuqaal jirjiroola muuqaal waxa uu la jaad yahay hadba laantu jooge fulaa weysa jabo oo hadba gebi jibaaxe qalbi laba jeclaan waa jeeskan yegleeliyo jarcadii dugsoonayd jaariba rugtaydii iyo ila xirkan jaray dhexal joojin maaye jaahweynba laga doog waxaan jibanayaa khayr faras midabka jaadsana jeeraarada hawada lala jeefaga xawaaraha idisaynka soo jarin jaraa weliba qabatimay jawaabtana u dhegan nugul wiyi leeg jinaadada iyo labada jeeyood gamaan loogu jecel yahay isbaberi jiro u dhimay ama joogsay macaluul nabsi iyo wadbaa jira wabiyada jirmana iyo jararkiiyo daruuraha onkodka isku jiibshiyo calcalyada jidhaamaha xareedduu jaqaayu rahu jiririqleeye jiilaal hadduu galo isba jiibta wuu dhimi hashakii boqnaha jaray dhowr kale ma joogo dayac kama jiraaye ninku dilay ma jixin jixo hadna kuuma jiide allaa ii jid bixinoon jariidada ka sugayaa xaajadaan la jaangoyn waa yeel jilka u xidhin hays iyo janjeedh iyo jalo lagama waaye jeerin lagama boodo lugtii jeeni dhaaftaa jabid bay u dhowdahay malaha jowrka caashaqu jufanaha rogaalkiyo haddaan jibin lama qashiin kaaja qafsan maaye ma sidii jid baalaan jigaha u daruuraa ilaa baadil jiifsado xaqu laba jibaarmu caga adag ku joogsado waxba jaafa jiriqiyo jikaar iima taraye talaan jabad ku degayaa dulmi waaye jiraybaan jiridaha u gurayaa jir cadaaladeedoo la jaleecayaan ahay jir cadaaladeedoo la jaleecayaan ahay.